waxaad nagala socotaa waa SBS Somali. Habeen wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa habeen Jimca bisha Augustana ay tahay 23 sanadka 2024. Halkaan naga dhagaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee idaacadda SBS oo si toos ah kaga imanaysa studiogaanu ku leenahay magaalada Melbourne. Magacayguna waa Xasan Jaamac. Senator Mahreen Farooqi oo ku dhaliisay baarlamaanka federaalka waxa ay ku tilmaantay cunsuriyad iyo waliba takoor, iyadoo halkaasi ka jeedisay qudbo niyadeedu ay aad u kacsanayd, iyadoo sheegtay in meeshu waa baarlamaanka ay nolosheeda dhibaataysay ama ay jebisay. Hogaamiyaha mucaaradka Northern Territory Lia Finocchiaro ayaa soo bandhigtay qorshe ay ku kobcinayso dhaqaalaha gobolkaasi ka hor doorashada maalinta berita laga qaban doono gobolkaasi. Miss Finocchiaro, oo madax u ah xisbiga Country Liberal Party, ayaa waxa ay wajahaysaa wasiirka koowaad oo hadda xilka haya oo xisbiga Labour-ka ka tirsan Eva Lawler, iyadoo arrimaha ugu waaweyn ee la isku hayo ay ka mid yihiin dembiyada iyo weliba dhaqaalaha. Dadka shacabka oo codbixiyaashana labadaasu ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee ay niyadda ku hayaan. Hogaamiyaha xisbiga Country Liberal Party ayaa sheegtay in xisbiga Labour-ku uu ku guuldareystay inuu kobciyo dhaqaalaha. Waxa ay kaloo intaasi ku dartay in xisbigeedu uu qorsheynayo in Northern Territory uu dib ugu soo celiyo waddadii kobaca dhaqaalaha. They haven't been able to deliver a strong and growing economy or a population that's growing. Way awoodi kari waayeen inay dhaliyaan dhaqaale xoogan oo kobcaya iyo waliba shacab hore u sii socda. Waana sababtaas tan xisbigayaga Country Liberal Party uu hadda diiradda u saaraya sidii loo xaqiijin lahaa ama loo hubin lahaa in Northern Territory ay noqoto meel ku fiican in dadku degaan, ku noolaadaan, ka shaqeeyaan, ayna maalgashadaan. Senator Mahreen Farooqi oo ka tirsan xisbiga Greenka ayaa ku dhaliisay baarlamaanka waxa ay ku tilmaantay cunsuriyad, haweena ayb iyo waliba takoor, iyadoo halkaasi ka jeedisay oo qudbo markaasi iyadoo dareenkeedu aad u kacsanaa. Waxaana ay sheegtay in baarlamaanku uu iyada burburiyey. Waxay sidoo kale dhaliil u soo jeedisay Peter Dutton iyo Penny Wong iyo waliba Jackie Lambie oo ka tirsan sanadka, waxayna ku eedaysay wax ay ku tilmaantay cunsuriyad iyo hadalla been abuura. Tan ayaa imanaysa iyadoo ay sii socdaan baaqyo ka imanaya isbahaysiga oo doonaya in lagu mamnuuco dhammaan fiisooyinka la siinayo dadka Falastiiniyiinta ee ka soo qaxaya dhibaatada ka socota Gaza. Waxa ay sheegtay in xudunta cunsuriyadda iyo dhibaatada Australia ayba tahay baarlamaankan hadda aan fadhino. This place has broken me with its racism. This place has broken me with its attacks on Muslims. Meeshani waa ay ijabisay, ayay tiri, waxay igu jabisay cunsuriyadeeda. Meeshani waxay igu jabisay, ayay tiri, weerarada lagu hayo muslimiinta iyo qaxootiga Falastiiniyiinta iyo waliba dadka naafada iyo haweenka. Xudunta cunsuriyadda dalkan iyo dhibaatada dalka haysataba halkan ayay fadhidaa, ayay tiri, waa baarlamaanka. Waxaanu aragnay Peter Dutton, ayay tiri, iyo hadalladii xumxuma. Waxaan halkan anoo fadhiya dhagaysanayay, ayay tiri Senator Lambie oo weeraraysa magacana ka dilaysa muslimiinta, iyadoo xataa ku dhawaaqi weyday magacayga, ayay tiri. Waxaanu aragnay, ayay tiri Senator Penny Wong oo si been abuura noogu eedaynaysa annaga inaannu arintan siyaasadaynayno, marka runtu ay tahay, ayay tiri, inaannu ka digayno oo farta ku fiiqayna cunsuriyadda. Waxaan sidoo kale farta ku fiiqaynaa oo cambaaraynaynaa, ayay tiri, xasuuqa ka socda Gaza. Andrew Tate, oo ah nin internetka caan ku ah, ayaa waxaa la geliyay xabsi guriyeed muddo 30 maalmood, iyadoo dacwadoogayaashu ay sheegeen inay baarayaan eedo la xiriira dad laga ganacsado iyo dad looga faa'iideysto dhanka galmoodka. Maxkamad Romania ku taala ayaa amartay ninkan oo ciyaari jiray ciyaaraha kickboxing la yiraahdo ama feerka lugta in la xiro, sidoo kalena la xiro walaalkiis Tristan. Qareen matalaya labadan wiil oo walaalaha Matthew Bristow ayaa sheegay in labadan wiil gabi ahaanba ay dafirayaan eedaha loo soo jeediyey. Tate ayaa laftigiisu si caraa uga jawaabay xarig guriga markaasi maxkamaddu ay soo rogtay, isagoo
ku sheegay wax uun markaasi been abuura oo la sameeyay. I've been nice, I've been patient, I've played the game, I've respected the judiciary, I've gone to every appointment on time, but they busted my house. Si fiican ayaan u dhaqmayay, qof fiican ayaan ahaa buu yiri. Dulqaad ayaan muujinayay, wixii layga rabay ayaan sameynayay, waxaan ixtiraamayay garsoorka. Markastoo ballan la i qabto waqtigeeda ayaan ku tagayay, laakiin gurigeyga ayay u dhaceen mar kale. Haddana waxay la yimaadeen inay dhahaan 35 qof ayaad dhibaato u geysatay. Dhammaan 30 gabdhoodu ay sheegayaan qoraallo waxay soo saareen ay annaga nagu difaacayaan. 30 waxay dhaheen wax qalada maanaan samayn. 2 ka mida waxay ahaayeen hooyooyinka annaga caruurta noo dhalay. 2 ka mida weligood Romania ma aysan imaan, weligood halkanba ma aysan imaan. Gabdho ayay ka soo aruursadeen waddamo kale oo annaga na yaqaanay, markaasay waraaqo uu ka saxiixeen, ayuu yiri. Ra'iisul Wasaaraha dalka India Narendra Modi ayaa booqan doona dalka Ukraine maanta kadib mar uu safar ku tagay dalka Poland. Hindiya ayaa qoraal wada jira waxay la sii daysay Ra'iisul Wasaaraha dalka Poland Donald Tusk, taasoo ay ku sheegeen sida ay u doonayaan inay ka caawiyaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ukraine ka socda iyo galbeedka Aasiya, iyagoo kala tashanaya wadamada ay saaxiibada yihiin. Qoraalkaasi ayaa lagu sheegay in India ay si xoog u aaminsan tahay inaan colaad iyo dhibaato kale lagu xallin karin dagaal markaasi la rido. Waxay sidoo kale taageeraysaa wada hadal iyo diblomaasiyad in dagaalkani lagu soo afjaro. Booqashadiisa ayaa imanaysa 7 uun kadib markuu madaxweynaha Ruushka kula kulmay magaalada Moscow, iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina uu arrintaasi aad ugu dhaliilay Modi. In ka badan 12 gawaarida xamuulka oo gargaar sida ayaa galay ayaa la yiri dalka Suudaan, iyagoo gargaar geyn doona aagaga gobolka Darfur oo dad badani ay markaasi macluul u dhiman karaan. Hay'adda Global Monitors ayaa sheegtay in ka badan 6 million oo qof ay cunto yari ku haysato dhammaan Darfur, iyadoo sidoo kale macluushaasu ay ka jirto xerada Zamzam oo ku taala koonfurta Darfur. Gobolkan ayaa inta badan waxaa maamula ciidanka Rapid Support Forces oo la dagaalamaya ciidamada dowladda muddo 16 bilood. Tan ayaa imanaysa kadib markii guddiga madaxbanaanida Suudaan uu sheegay inay u ogolaanayaan in la isticmaalo xadka Suudaan ay la leedahay Chad muddo 3 bilood. Talaabadaas oo ah mid hay'adaha gargaarku ay waqti badan sugayeen. Afhayeenka qaramada midoobay oo hadlay Stephen Dujarric ayaa sheegay in gargaarkaasi ka socday hay'adda cuntada adduunka iyo hay'adda socdaalka adduunka ee IOM la yiraahdo ay bilaaban doonaan inay gargaar gaarsiin doonaan dadka macluusha wajahaya. WFP says their trucks were carrying sorghum, pulses, oil and rice that will benefit some 13,000 people. Hay'adda cuntada adduunka waxay sheegtay in gawaaridedu ay wadaan qamadi, saliid iyo waliba bariis, taasoo ay ka faa'iideysan doonaan 13,000 oo qof oo khatar ugu jira macluul degan Kariniki ee galbeedka Darfur. Dhankoodana hay'adda kale ee IOM la yiraahdo ayaa sheegtay inay gargaar lagama maarmaana gaarsiinayso Suudaan si ay u taageerto 12 qof oo baahi culus qaba. Saadaasha hawada Brito Sabtiya magaalada Beet waa roobab, marka dambe dabeylo isu bedelaya 19 degree. Adelaide waa cadceed iyo 23 degree. Melbourne inta badan waa cadceed iyo 22 degree. Sydney waa roobab 25 degree. Brisbane waa cadceed iyo 29 degree. Halka Australian dollar maanta waxaa lagu sarifayay 60.7 senti oo dollarka Amerikanka ah. Ma doonaysaa sheekooyinkan oo kale? Ka dhagayso Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ama meel kasta oo aad podcast-igaaga ka hesho.